حزبك كلمية يا مانت السود ويه حل بانك السوتش إذا قولا ضبري سوماليلان قاسي أو هراء وقمدها حزبك معارض كه وضني إيو تغريال كله مناسبة دون لغو قبطي هوتيل منصور وحاكس وقيب قال قدومي كوحجين كحزبك كلمية محمد كاهن أحمد إيو مسؤولين كترسن حزبك عسي كلمية تغريال إيو مرتشرف كله وعنا مناسبة دون لغو السود ويه حبنه كمدها تغريال شان كسو بيري مانت حزبك كلمية وعنا هذا اللذو دي كمدها حقيقه حزبك حقيقه ارمه دينتي اوقات حزبك ودني هوره ان ان اسكعتلي تغدا iyo tagadi golaha dhexe labadaba laga bilaabo maanta waxaan ku soo biiray oo xubin firfircoon aan ka noqon doona xisbiga weyn ee horumarka ku suntan Soomaaliland ee kulmiye aan halkan ka cadeynayaa inaan si buuxda si rasmi ah ugu biiray xisbiga kulmiye oo aan ka mid ahay maanta laga bilaabo xisbiga kulmiye xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Caynaba waxaana ahay xildhibaankii ugu codka badnaa ee xisbiga wadani waxa barbarkayga taagnaa oo isoo saaray oo ila shaqeynayay hogeyaha diinta iyo ugaabta ee xisbiga kulmiye wadani baan leeyahay hadeerna aan ku soo biirnay xisbiga kulmiye soo biirnay dalalka Finland iyo Jarmalka oo iyagana lagu soo dhaweeyey microphone-ka ayaa waxay yiraahdeen jeclaa inaan musharaxa madaxweyne Muuse Bihi Cabdi aan u gudbiyo waxaan leeyahay musharaxa madaxweynena maanta waa caleema saartii arrigan adiga u kacay ciidda qaranimada iyo ciirsiga nabadaad ahayd dadku waxay ku doorteen abaal bay celinayaan maantana waa caleema saar umaamada sharafta xidho arriga taladiisa qabo caana iyo nabad Soomaaliland gee wadina waxaa xafladda soo gunaanaday gudoomiye ku xigeenka xisbiga kulmiye maxamed kaahin axmed doorashadeennu diyaar garoobaynaa nabadgelyadana waynu ilaalinaynaa codka kulmiyena waynu dhiibaynaa musharaxa xisbigana waynu dooranaynaa ilaahay nabadgelyada qiimo ilaaliyo saaxiibayaal walaalayaal ragganaanu gudiga wada garanayno iyo hablahan halkan ku sharaxan aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa حسين شاما ستار تيفي هرقيسة.